بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، عاوحان شركان جراد قبنينا أرين كوسابسن حنونك رنتي أدونك هلكي كوفيد 19 وقل مدون السيبان وجرة وحضر سعطان مجالات عداد ورنتي مالها أودران ويهي in maalinta weed qaldanteen dawladda dhexe ay ku soo jawaabtay oo qalab caafimaad iyo daawo iyo dhaqaatiir bay soo dirtay dhaqaatiirti baaritaan degdeg ah oo maalinta ay guud ayay sameeyeen waxa la baaray 110 qof oo runtii u badan dadkii meelaha publica imaanayay oo waliba aan ahayn dadkii guryaha ku xanuunsanay 110 kaas qof 47 qof oo kamid ah waxay noqdeen positive oo cudurka ayaa laga helay taas macnaheedu waxa waaye in aad runtii cudurku ugu jiro galmudug 47 qof 41 kamid ah waa rag 6 qof oo kamidana waa dumar tirada guud oo galmudug cudurka hadda ilaa hadda laga helay oo lab test la marsiiyey waa 61 qof sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fursadan ka faa'iideysanayna inaan mar kale iyo mar kaleba aan codsano oo dowladda federaalka Soomaaliya baasha caalamka iyo cid kasta oo galmudu ka caawin karta in la helo lab test in la helo oo runtii ay noo fududaato markaas in baaritaan la sameeyo waxaan aaminsanahay haddii baaritaankaas xawliga ahay oo 110 qof hal mar la baaray meelo badan runtii laga sameyn lahay oo ay state-ku u haysan lahay lab test haysan lahay in qasa in ogaanshaha la ogaanayo inta qof oo cudurku soo ritay ay intaan runtii ka sii badnaa lahayd xog badan laga heli lahay taxadarka iyo feejignaanta inta ka badnaa lahayd sidaas darteed arrintaas waan cusleynaynaa midda labaadna waxaan rabnaa inaan sheegno dhammaan dadkaas 110 qof oo la baaritaanka lagu sameeyey waxay dhammaantood ahaayeen raacdaadi ahaayeen waa dareemi kartaa marka maadaama galmudug oo dhan isku furan tahay dadkuna sidaan horey in badan u sheegnay ay dhammaantood wada sheeganayaan oo xanuunka iyo calaamadihiisa laga wada qeylinayo in maaragtay degmooyinka dhan iyo baaxadda dhulka galmudug ay ku fadhida uu leegyahay ay cudurka uu si ba'an ugu jiro waa caddahay run ahaantii waxaan rabnaa marka ummadda reer galmudug inaan uga digno inaan ku baraarujino runtii inay qaataan u dhaganuglaadaan tilmaamaha caafimaadka ama fariimaha caafimaadka ee dhaqaatiirtu bixinayaan oo cudurkan si serious loo qaato oo dhab loo qaato oo la taxadaro cudurkanu runtii ma lahan daawo ma lahan kahortag ayuu leeyahay kahortagiisuna waxa waaye in qofku marka hore uu feejignaado qof kasta cudurkaas ama iskaga shakiya ama maxaalahay xanuun dareemana oo gurigiisa runtii in isbaaro marka hore gurigiisa isku karantiilo dadkiisa ehelkiisana uu ka ilaaliyo weliba dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inay u naxaan dadka waayeelka ah oo guryaha jooga oo runtii la sheego cudurka inay aada ugu nugul yihiin ama dadka xanuunada qaba intaas ayaan rabnay inaan runtii aan ku celcelinno oo arrintaas wacyigelinta xoogga la saaro waxaan rajaynaynaa inaan cudurkan dhab u qaadanno ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cudurka naga dulqaado guud ahaan soomaaliya oo dhan maxaa la dhahaa adduunka dhanna runtii broblemkiisa ilaahay uu naga fududeeyo dhammaanteena waxaa noo ballama inaan feejignaano inaan taxadirno inaan u hoggaansanno fariimaha wacyigelinta ee caafimaadka in mas-uuliyadda qof kasta iska saaro naftiisana ka bilaabo sidii cudurkan loogu hortegi lahaa waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu